kalsooni kala noqosho wasiirka qorsheynta qaranka mudane guddoomiye iyo mudaneyaal annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka back idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sida halka ku qeexan kow sida ku cad qodobka kutaysaxaad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka shan qodobka shan iyo lixdanaad firqadiisa saddexaad afraad ee xirasaadka golaha wakiilada xeer lambar 0-1-2021 oo awoodu siinaya guddiyada golahu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan sidoo kale waxay firqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada golahu ka qaadayo laba guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer uu waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta warqadaha soo sumadahoodu ay kala ahaayeen 01-16-2021-23-11-2021 waa afar jeer oo waraaqay guddida u qortay wasiirka wasiirku kuma iman yeedhmada guddida guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada u xurkeysu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka golaweynaha si waafaqsan qodobka shan iyo lixdanaad firqadii saddexaad ee rasaaska golaha wakiilada xeer lambar 01-2021 sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay gaawaaga 09-17-2022 kuna taariikhaysnayd 16-01-2022 si awgeed mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxay guddidu golaweynaha usoo jeedinaysaa warqadda guddoomiyahana kuma iman markii uu qoray wasiirku kow haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa isla markaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 24-aad ee xeerka ee dastuurka dalka laba iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta waaxyaha dowladda is-hortaag ku samaynin allah mahadle warqada ayna soo gudbiyay guddiga iyo warqadii ay guddida labadaba la talinteen sharciga iyo gurshu guddoonka ay marayna hadii la yimo kadibna waxaan ku soo celinaynaa taladii oo dhamaystiran golaha waaweynaha ku soo celinaynaa golahana iskale markaa go-aan ka gaaristooda ugu dambaysa hadii la yimo aad iyo aad u mahadsantihiin.